iibsanayo lagu kala qiimaysta wey. Labadaasina waxay ku dhacaan heshiis iyo is-afgarad curfiga iyo dhaqanka dadka dhex yaala. Lacagtu haddaan wax kala goreejisanayno, dhulkan dhulkan igaga ware igaga bedelaa tiri, dhulka iyo dhulkan inay isu dhigmaan iyo inay isu dhigin dhigmin, iyo ninkeenna wax loogu darayo ee loo celinayo, maxaan ku ogaanaynaa dhulkan inbisuu gooyaa baan dhahaynaa, kanna inbisuu gooyaa. Lacag baan u bedelnay iyagii labadoodiiba, markaasay lacagtay gooyeen baynu isbarbar dhignay, kala qiimo badnayoodo saasaan ku ogaanay. waxay dhaheen thamanun lilashyaai wa qiimatun lilmutlafaati, waxbaan kaa jabiyey alaab, gaari baan kaa jabiyey, weel baan kaa jabiyey, maxaad igu leedahay ani weelkeeda iskuma dhajin karo, muraayad sabtayna muraayadii ma samayn karo, maxaad igu leedahay, waxaad igu leedahay wixii muraayaddii iyo alaabtii gooye sooma, waxa gooye ma lo' baa lagu qiimeynaya ari, mise lacag baa lagu qiimeeyaa? Lacagtu haddaba labada ruknida iyada asaasiga u ah, marka la tacriifinayo lacag waxaa la yidhahdaa waa wax kasta oo noqda sama waxyaabaha waxa lagu iibiyey qiimaheeda lagu ogaado, wixii la kala galee dan ana lagu kala dandhowdo. xilligaa haddaba nusuustiiyo waxyigu soo degayey dahab iyo fiday ahayd, dirham iyo diinaar bay ahayd, diinaarkuna dahab buu ahaa, dirhamkuna fiduu ahaa. haddaba dirham iyo diinaar oo dahab iyo fidadii ah baa saman ahaa, lacag ahaa. heshiiskii iyo curfiga is-afgaradkuna waa qodob saddexaad oo asaasi ah, waayo dhagxan dahab iyo fidaba ka qaalisan baa jiray jirana. iyagii ninkii mid intuu soo qaatay yidhaahda intan igaga gado, intan imisay dahab iyo fido uga dhigantaan baa la dhihi, dadkiibaa siqad iyo kalsoonida siiyey. saas darteed wax kasta oo sidoo kale noqda waa dahab iyo fido, xukunkoodii bay qaadanayaan fii baabi lmaali waalzakaati wa fii baabi riba labadaba. taariikhda haddaba lacaguhu xilligii hore ee muslimiinta iyo jaahiliyadii iyo dirham iyo diinaar baa lacag ahaan jiray, wax kale ma jirin. xadaaradii markay soo horumartay oo xilli dhexa la joogo, baa dahabkii iyo fidadii waxay dabooli waayeen baahidii lacageed ee la qabay, bay dabooli waayeen. waxaa bilaabatay in iyadoo macdan a laga dhashana lacag macdana la sameeyo, oo la baxday ereyga la yidhahdo alfuluus fii curfiga kutub اlfuqahaad haddaad waqtaan iyo taariikhda alfuluus lafdiga la yidhahda arkaysaan, waxalkan macdankaa laga samayn jiray. aakhirkeedina hadda qaar baa dabayaaqadaadii noolo shilimaadka hadda ah sida loo sameeyaa loo samayn jiray. markay bilaabatay ma maal baa mise ma aha baa la isku qabsaday, marunbaa fuqahaada ka dhex bilowday. de waxa lagu markuu cusub yahay weji ilaa uu qaato gebidhacu waa bataa. markii dambe dahabkii iyo fidadii gabaabsi bay galeenba, booskoodii oo dhan waxaa buuxiyey alfuluus. fuqahadii waxay dhinac ka wada mareen xukunkii dahabkii iyo fidadaa la siin fi zakaati warribaa labadaba, muddaa lagu soo jiray. lacagtii fuluusta ahayd qadaadiic bay wada ahayd iyo suluud. markay xadaaradu sii hormartay wax xamaalaa la waayey, waa la xamaali kari waayey, war waxaan hala fududeeyaa bilaabatay. fududeyntu waxay ku soo bilaabatay waraaqo la kala qorto oo ah saftaja la dhihi jiray bay ku soo bilaabatay. saftajadu waxaa weeye halkan ay lacagi kuu taallaa, dadkan way lugaynayaan, jidka cabsi baa jirta, lacag badan baad meel heblo ka rabtaa, waxaa la raadinin halkaa lacagi u taalla, halkana lacag uga baahan. waana sistam xawaaladeed oo bidaayi abu ahaa. waxaad leedahay lacagtan qaado, anna warqad baan kuu qori lacagtaasaad qaadan. warqadaas yaa saftaja la dhihi jiray, kutubulfuqahaanaad waad ku arkaysaan. xataa markii hadda lacagahan iyo laga hadlayo wax kala gadashadan iyo jeegagan la isku wareejinayo iyo waxyaabaha lagu soo qoray ee la dhihi jiray
waraaqda injil iyo lagu soo qoree la kala wejinay sanadaadka ay yihaahdaan hadda iyo muqaaradaadka iyo marka laga hadlayo samsajadii aada bay ugu soo noqnoqon buxuusta culimmada. Waxaa bilaabatay marka haddana aniga warqaddii waan kuu qoray, markhaatina way leedahay, lacagtaadiina waan qaatay, fariiqii khatarta ahaa warqad baad kaga badbaaday. Waagii dambe waxay noqotay ninkii dhexda isagoo sii socda inuu meel kale fursado intuu ka helo lacag u baahdo, mid meelaha joogo xagga haddan kale intuu raadiyo warqaddan qaado lacagtii si aad warqaddan la tag. Warqaddiibuu ninkii lacagtii ku qaadan isna warqaddii lacag buu nin kale kaga sii qaatay. Waraaqaha isticmaalkoodaa bilowday markii caalamka reer galbeedku ina qabsadeen iyo waayihii dambe baa waxaa la yidhi annagaa bangigii adduunka ah, lacagahana annaga keliyaa samaynayna. Adoonsiga weli adoonsiga waa lagu jiraa moogta. Hadda shilin ayna kula ogeyn ma samaysan karta, haddii kale waa sharci darro. Lacag faalse oo buga wey maxaa bug ka dhigay yar lacagta lacagtii weeye annagaan soo asixinin wey nama hadal soo marin. Waxaa la yidhi dowladihii waagii hore dowlad walba inta lacag loo sameynaya damaanad inay dhigato wey, damaanad dahabka iyo hantida haysata, dadka in la boobaa la rabaa, shucuubta dahabkoodii in la dhaco la urursadaa la rabaa. Niman baa u fikiray ama soomaaliya say yihaan hadda cibaadada saxdo oo qayiran bay dhahaa sooma. Waxaa la yidhi umamtan shucuubta dahabka seen kaa guranaa, dahabka lagaa qaatan in dhaha biyaha hadday ka keento dowlad kasta weligeed soo noqon maayo, si loo xeeladaysto oo haddana loogu qiilbanaysto oo loo cunana la waayi maayo. Waa in waxaa la yidhi dowlad kastaba bangiga adduunkiya lacaguhu inta uu samaynayo ay damaanad dahaba dhigataa. Dowladdii damaanad dahaba ku filan aan haysaninna waa fida iyo qalin iyo waxyaabo kale inay ku dartaa. Dowladihii baa khasaa-kaydadkoodii dahabka ah la daldashay, xaggaa la geystay, lacagaha loo soo daawacay waraaqa. Marka waraaqahani laba arrimood baa dhalatay. Marka murankii lacagta fuluusta ka bilowday waagay cusbayd baa tanna ka bilowday markay soo baxday. Horta sideedaba ma maalba ma xoola mise maaha, waa xoolo maal maaha, lacagtani waa maal maaha. Muddo markay socotay warkii waa iska yaraaday. Hadda lacagta maalka maal aan leenahay waxa ugu qiimo badan soo lacagta maaha, soo waraaqahaas maaha, waa markay cusbaayeen. Curfigii dadku wuxuu noqday waxa wax lagu qiimaysto waxna lagu kala dandowdo. Curfigii la aqbalay lacagahan waraaqaha abay noqotay iyo shilimaadka la socda. Shilimaadku waa iska kaabayaale, hadda wax sii weyn maaha. Booskii bay gashay waagii hore. Haddaba waxaa la dhihi jiray maadaama lacagtani dahab ay ku dameenan tahay, xukmu dahab baynu siinaynaa. Waayihii dambe baahidii way sii badatay, dowladihiina lacagihii dahabkii horay u dhigeene lacago dheeraaday rabaane, dahabna ma haystaan see la yeeli. Waxaa leeyahay lacagtaada la qiimo jabin, dahabkii baa qayb tegi, fag laga dhamaysay. Hadda lacaguhu wax damaana dahaba leh dhif iyo naadir weeye, ama maba jiraba. Dahabkiina waa la cunay, lacagihiina damaana dahab la-aan bay iska joogaan. Qoladaa bangi adduuniya bankiga lacag iyo i m f unbaa kontorosha oo gumaysi gaarahoo lacagtaada jabi, raashinka dallac, kan saayeelkan ku dar, kan kaadhin, dowlada ha ku qasbo, waa nooc gumaysi ka mid a taa. Laakiin hadda kama hadlaye sistamka iyo qaab taariikhda aad baan usoo gaabiyay, kutub badan laga qoray bay ku soo baxday. Kutubta haddaad akhriyaysaan fiqiga mucaasirka, alawraaqu naqdiya la yihahdaa, waraaqihii lacagta noqday, xukunkii lacagta dahabka iyo fidada booskoodii waxaa galay lacagihii waraaqaha ahaabaa galay. Imisay ku zaka galaan marka iyagu dahabka iyo fidada nas baa sheegaye kuwa imisay ku zaka galaan? Waxaa la yidhi dahabkii iyo fidadii ha la raaciyo. Waxaa la yidhi keen raacina. Waxaa dib loogu noqday horta sideedaba abwaabu zakaati iyo maaliyadii waagii hore ma dahabkaa asal ahaa mise fidaha asal ahayd? Asaxiixu dahab baa asal ahaa. Waxaadna ku garanaysaa markay fasirayaan dhammaan riwaayaadkii iyo raggii hore, dadkii hore, riwaayaadkii iyo xadiidkii aathaartii hore, intaasoo dahaba ama intaasoo fida oo u dhiganta baa lagu dhihi.
marka haddaba sarifkay uga dhigantay waagii weeye. hadda seen ku ogaanaynaa sarifkay uga dhiganta lacagtan iyo dahabkii, ilaan lacag dahaba maba jirto maanta la sarifaye. waxaa la yidhi weji kale wey dahabkaas. ruwaayadka qaarkood waxay tilmaameen hal diinaar kastaba wasan iyo miisaan buu lahaan jiray. imise diinaar baa la yidhi way ka waajibtaa cishruuna misqaalan wey. cishruuna misqaalankii hore mataaxifti iyo taariikhdan ku noqonaynaa, waxaan soo ururinaynaa wixii taariikhdi iyo mataaxiftu ay xifdiyeene baaqiya. labaa dhowr tijaabaan samaynaynaa. rag badan baa halkaa ku dhaqaaqay. nin baa isu soo ururin labaatan wuu miisaami, intaasay noqdeen. labaatan kaleu isku qaban waxyaabaha aadawaadkan oo kaleeta muddo dheer taariikhda cimriga markay joogaan ta'aakul ama inays cunto wax ka go'aa ku dhacda. waxaa la qiyaasayaa haddaba isku celcelis imisa weeye. meelo badan baa laga sameeyey marka mataaxif badanna waxyaabo badan oo baaqi dirhamkii iyo diinaarkii ka abaa la helay. markii la miisaamay 80 ilaa 95 bay isku soo urursatay. aqlabkuna waxay noqdeen 85, 84, 86. markaasay culimmadii ninna 84 buu ku dhihi, ninna 85 buu ku dhihi, ninna 90 buu garaam buu ku dhihi, bay u dhigmeen 20 misqaalantii. saa darteed waxaynu leenahay lacagtan wixii 20 misqaal waxaa u dhigma, wixii wasankii 20 misqaal gooya baa u dhigma. lacag walbaba intaa unbaa lagu qiimeynayo wixii 85 ilaa 90 garaam oo dahaba gooya, halkaasuu nisaabkeedii iyo zakagalkeedu ka bilowdaa. waa mal asmaanu fashay-aani waa laba, aldahabu waalfidatu. washaraayitu wujuubi zakaati, zakadu markay ku waajibayso lacagaha shuruuda ku xirani, fiihaa fi lathmaani lacagaha 5 ashyaaa shan weeye, waa un shantii horeen soo marnay oo ah alislaamu islaamnimo, waalxuriyatu inuu xor yahay, waalmilku taamu inuu milki taama leeyahay, waannisaabu qadarkay ku zakaynayeenan soo sheegnay inay gaaraan, waalxawlu sanad inuu ka soo wareega markay gaaraan kadib. haddaba markii xoolaha nool iyo lacagahanba la leeyahay waa inuu xawl iyo sanad u soo wareego. xooluhu waa laba qaybood, qaybna waa asalkii nisaabka gaaray ee zakadu ku waajibtay, qaybna waxaa la yidhaahda weeye maa yustafaadu bacdaha, intaa kadib wixii ku soo darmada. xooluhu sanadkii gudihiisii arigii 40 ahaay, arig ilmo wax badan baa dhalan kara oo ku soo beeri kara, ama wax badan baa adigu si kale bilkigaaga intuu ku soo gala aad ku beerin kartaa. lacagtii intaad dhannayd sanadku markuu bilowdayna faa'iidooyin badan bay dhali kartaa sanadkii intaan la gaarin. faracu asalkiisu la xugun yahay, waxaan soo kordhay asalkii sanadkiisa marka la gaaro ilaahu hal maalin ka horna ha kugu soo kordha milkigaagee, inta horunbaad cala saxiix xisaabi. waa mazarcu midhaha la beerto, fatajibu zakaatu fiiha way ku waajibtaa, bithalaathati sharaa'ita saddex shardi in la helo. halkan saddexdan shardi waxaa ka horeeya in la tilmaamo mudan waxyaabaha midhaha la beerto qayb buu nasan sharcigu ku yimid inay zaka ku waajibto. geeduhu midhaha bixiyaayi waa timirta iyo cinabka. midhahan kale ee geedkiisi iyo isagu aanay nolol haritaan ku kala dambaynin ee halka marmira dhaliyana waa alxintatu waashaciir wey. waxyaabaha kale culimmadu waa waxyaaba ay isku qabteen. nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida tabaraani iyo keyrkiiba wariyeen ee saxiixa, markuu mucaad iyo abu muusa alashcari yaban u diray wuxuu yidhi sadaqadii zakaha ka qaadina ilaa min haadihi alasnaafi alarbaca, afartan waxyaabaha dhulka ka soo baxee la beerto afartaa keliya ka qaada, alxintatu waashaciiru waatamru waazabiibu, afartaa waxaan ahayn zakaha ka qaadina buu yidhi. waxay sidaas tahay, culimmada fuqahada jamaahiirtoodu waxay leeyihiin masaladan cillay leedahay
jaamica oo afartan jamcin karta. ciladii bay isku qabteen marka waxay tahay, fuqahada shaaficiyadu waxay qabaan waxyaabahan dhulka ka soo baxa waxaa asal u ah in laba cilo uu leeyahay oo ciladeedu ay murakaba nooca la yidhaahdo tahay. kow, aliqtiyaatu, wax cunto iyo raashin la cuno oo lagu noolaada noqon kara. marka labaadna, kayd iyo dhigasho geli kara. kaydku xaddeed ma leeyahay, ilaa intee inuu joogi kara weeye. qaarna way itlaaqaan kayd bay yidhaahdaan, qaarna waxay yidhaahdaan wax sanad joogi kara wey, waa inuu sanad joogi karaa. halkaasay shaaficiyadu waxay leeyihiin wax kasta oo dhulka laga beerto oo cunto iyo raashin noqda, kayd iyo meel dhigashana geli kara muddo dheer ah, wuxuu lamid yahay xukmu lxintati waashaciiri. maxaa kugu soo baxay marka bariiskii kow dheh, sagacaddaydii iyo gelaydiiba laba dheh, fuulkii iyo maharagwadii la beeranayay saddex dheh, bahalkan carabta aada u cuntaa xumuska la yidhahdee midhaha kuuskuusan la soomaali kuma aqaana aniga, afar dheh. waxaa kugu soo baxay cadaskii ama misir, soomaali waxaa u taqaanaa misirka la yidhaahdo. waxyaabahan dhulkana laga beerto, caadi loo beerto, cuntadana noqdee lagu noolaado, kaydkana galo dhan, cinda shaaficiyati way ku waajibtaa zakadu. saas darteed qaacidadu inay xinta iyo shaciirku dhahaan ma ahane, labadan asal ee waa in la dhigmo uu geli karo, cunto lagu noolaado oo quud raashin iyo dadka u noqotana noqon karo buu shuruuddii ku daray. saddexdii shardi wuxuu yidhi, kow, an yakuuna, waa inuu yahay mimaa yasracuhu laadamiyuun, aadami horta waxay beerteen waa inuu yahay, waayo waxaasaa milkigooda geli kara. haddiise duurkaa midho ka baxo ama timir aan cidiba lahayn midho dhaliso oo meel cidlaa intaad ka hesho aad soo gurato zake laguma leh buu leeyahay, waxaad u beeratay maaha. ama meel laga guuray oo beero ahaan jirtay iyo deegaan reer meel u deganaaba intaad cidlo ka heshay ood iska xayiratay iyadoo bislaanaysaad raashin ka goosatay, taa iyadana wuxuu leeyahy zake laguma laha, waa dad wuxuu beertay oo la abuurtay oo la beertay waa inuu noqdaa. laba, waa an yakuuna, waa inuu yahay quutan, wax quud noqdo oo la cuni karo, muddakharan, lana kaydaysan kara, labada waa in laga helaa. labadan wuxuu kuu tilmaamayaa cillada afartaa midaysa uu nabigu yidhi afartaa ka qaada baa kuwana laga helay. waa an yakuuna, waa inuu yahay nisaaban, qadar zaka gogoda waa inuu gaaro, mujada xawlan laguma darin, sanad waa inuu kasoo wareega, wax dhulka ka soo baxay ma leh. huwa khamsatu awsuqin, weeye laa qishra calayha, aan qub iyo sabuul ku jirin. qubka marka laga nadiifiyo war khamsatu awsuqin gaadho, galaydii iyo sabuulkii ku taalla la miisaami maayo, sagacaddaydii oo sabuulkii ku taalloon laga garaacinoon laga daadinna iyadiiyo qamadiiyo bariis oo qashinkoodii qashrigoodii ku jira maaha, waa in iyada nadiifii saafi laga arta, waayo waxaan kale miro ma ahe qashin saaran wey, marka lasoo nadiifiyo waa inay khamsata awsuqin gaadha. khamsata awsuqin imise u dhigantaa markii tasalsulka sida loo xisaabaya aad soo raacdo, waxaad dhahdaa wal wasaqu situuna saacan, waa lixdan saac, suu saaciina waa laba kiili iyo bar, haddaba lixdan saac waxaad ku dhuftaa shan awsuq, waa saddex boqol oo suus, soo maaha saddex boqol oo suus laba iyo bar ku dhufo, iska toddoba boqol oo kiilo soo ma taqriiban qiyaaska toddoba boqol oo kiilo garaam inay gaadho wey. marka saa darteed riwaayadku waxay sheegeen wal wasaqu situuna saacan. saaciina baabu zakaati alfitri, markaan joognay marka la isku celceliyey laba kiili iyo afar boqol, laba kiili iyo badh aagaasu noqday, saddexdaa ka dhigtaan afaxasanu. marka hadba suuskii intaan xisaabna kiilo, ikhtilaafka culimmada baa farqiga natiijada u dhexeeya uu noqon, lixdankii saac oo shan lagu dhuftay, shan lix lagu dhuftay waa imise?
saddex boqol sooma saddexdii boqol un baa laba kiiliya badh ama laba kiiliya afartan ama laba kiiliya dhibic lix ama saddex kiilo hadba wadaadku suu kuugu xisaabay xilligaasi loo xisaabo unbaad ku dhufan natiijada soo baxday baa khamsato oo suqinkii noqonaysa marka marka ilaad qiyaastii waxaa iska tiraahdaa toddoba boqol oo kiila meelahaas weeye xooluhu hadday miruhu hadduu gaaro baa zaka lagaa rabaa imisaan ka bixin way iman doontaa minhaaj lama hor ordee isagaa keeni doona insha allahu tacaala waama thimaaru midhaha fatajibu zakaatu way waajibtaa fii shay-ayni minhaa laba ka miday ku waajibtaa thamaratu nakhli geed timireedka mirihiisa wa thamaratu lkarmi geedka cinabkaa karmi la yidhaahdaaye mirihiisa cinabka iyo zabiibka waxaa furan oo la ogol yahay sharcan inta ay geedka ku yaalaan nin khabiirahoo yaqaana inuu qiyaaso laakiin zakada waxaa un la bixin markay bislaadaan ay zabiib iyo timir noqdaan timirtu marka u horeysa noocyo badan bay martaa lafteedu waa taqaanaan baan u malayn timirtu marka u horeysa say cagaarka markay ka baxaysay u horeysa jaalla jaallay noqotaa carabiga magaceeda albalxi baa la yidhaahdaa waa kii xadiidkii munkarka ciraaq ku mithaalinayay naxwu kulul milxa bitamri alkhabar naxwu kulul balxa bitamri alkhabar wa maalikun sama bna cuhmaana cumar marka albalxu hilib bay leedahay hoostana waxoogay jiir bay ku leedahay haddaad goysana way kuugu jag bay dhihi markay ka baxda rutab bay noqotaa rutabku waa macaan yahay waa jilicsan yahay lagu macaan badan iyo laqanyo ma laha kiilo iyo laba kiiload ka bixi kartaa iyo saddex kiilo iyo afar kiilo ninkii timirta kale ilkaha dhibta ma dhibo xilliga ramadaanka aada carabta loogu arkaa meelahana waa la keenkeenaa rutabkii markuu adkaadee dhacaanku ka baxo wuu sii yaraanayaa horta aada bay u buuran tahay balxiga markay too dhacaankaa ku badan way soo yar dabciyo way kasoo yarahayaraan markay rutabka noqoto timir markay noqotay innaga inoo timaadana way adkaatay oo dhacaankaa ka dhammaada way sii yaraatay atamru markay noqotaa zakada laga bixin zabiibkuned waa zabiibkan aad taqaanaane suqyada wada yaalla wa sharaaitu wujuubi zakaati zakada waajibkeedu shuruudda ku xiran fiihaa fi thimaarina arbacatu ashyaa wey alislaamu walxuriyatu walmilku taamu waalnisaabu labadan maxaa nisaab shardi looga dhigi waaye maya ilaahay baa wuxuu yidhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi xaqa waxaad ka bixisaan maalinkaad goosataan beerta maalinkay soo goodo ama miruhu soo goo baa xaqa lagu leeyahay intii la tiriyo baa lagu bixiyaa amaa khamsatu awsuqa labadanba thimaar iyo zarcba waa isku mide waxaa weeye xadiidkiiha laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa shantaa wax ka yar ilaa toddoba boqol oo kilogram qiyaastii wax ka yar zakaba laguma laha wey waamaa curuudu tijaarati curuudu tijaaraha qalaalaa waxa ganacsiga lagu jiraayey fatajibu zakaatu fiihaa way ku waajibtaa bisharaa'iطi اlmadkuurati shuruudii lasoo sheegay fi اlahmaani lacagaha shuruudii lagu soo sheegay sababtoo a waxa meesha yaalla iyo hadafka meesha ku jiraba iyo waxa la shaqaysanayaba lacag weeye kuwani waxa wasiilo la marayo lacag baa laga dhalinayaa lacag baa la geliya lacagna waa laga dhalaalinayaa marka dharku waa ku meelgaar dhulku waa ku meelgaar alaabtii waa ku meelgaar dhagaxu waa ku meelgaar waxaan oo dhanba waa un maalinee waxa la geliyey loona socdo lana tirsanayo ninkana meeshan uu u fadhiyo waa lacag saa darteed baabulahmaan zakadeedii haleeshi inta dhar seen lacag uga bixiyaa zaka uu ku iman doonaa fasal gaara loo samayn doonaa intaa waa warkii murtidii shuruud oo guud oo duuduuban kow baan hadda mawaashidii dhahaynaa geelii lo-dii arigii kadib waxaan garaynaa dahabkii iyo fidadii ilaa aakhirkeedii curuudu tijaaradii aan ka gaarnay iyo zarcigii iyo thimaarkii sidaasuu ku socon doonaa markaasa zakaatu lfitr iyo zakada yaa la siinayo see loo qaybinayo waa cashiradeenna dambe insha allahu tacaala wixii aan kitaabku sheeginayo abaabu zakaad ee laga fursan waayo mar baynu ka hadli doonaa axkaamteediiyo
waxa la xiriira. Laakiin waxaan filayaa inta daruuriga ah 900 ama ka badan kitaabka mari doona. Hadii aan la yiraahdo subxaanaka allahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وعشر كان لواد كصاب سنة في كتاب الزكاة وحان عشر كان عاو كصاب سيهاي أن وعد الزكاة ويكون واجبي سي شروط لهذين صومرني mid walibaad inta ay kaga waajibto iyo waxa la bixinayo. Anwaacdan hadda halkan laga hadli doono qasab ma aha hadda adigu inaad xoolaha noocana gacanta ku hayso, waxaa laga yaabaa berri inay gacantaada soo galaan. Saa darteed zakada axkaamteedu waa shay farad iyo waajib adag ah oo laga doonayo qofka muslimkii inuu barto. Saa darteed waxa uu soo sheegay muallifku raximahu allahu tacaala waxyaabaha ay zakadu ku waajibtahay inay shan yihiin: xoolaha nool, lacagaha, laba noocoo waxyaabaha la beero ah, iyo ganacsiga xoolaha ku jiree la gadgadinayo. Mid walbana shuruudi ay ilaahay buux ka soo sheegay. Haddaba shantii noocba waxaynu macaawa bilaabaynaa macaawa cashirkeennu ku saabsan yahay sida zakada ay uga waajibto iyo sida looga bixiyo. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay geela oo saddexdii mawaashid ahayd iyo xoolaha ahayd nool ahayd ayuu soo hormariyey. Wa awalu nisaabi libili, nisaab waxaa la yidhahdaa baynu soo niri inta qadarka ah ee xooluhu marka ay gaaraan zakadu ay waajibto. Qadarkaasaa sharcigeenna curfigiisi iyo culummadu ay u isticmaalaan ereyga nisaab, bimacnaa qadarkii iyo xaddii xooluhu markay gaaraan zakada laga doonayay qofka. Wa awalu nisaabi libili, geela nisaabkiisi iyo qadarka uu ku zaka galay ugu horeeyaay khamsun, shan wey. Geelu shan marka uu gaaro baa zaka laga doonayaa, laakiin shan wixii ka yar zaka laguma laha. Nabigaana la yidhi calayhi salaatu wasalaam horay u yidhi laysa fii maa duuna khamsi dawdin min alibili sadaqa, wixii geel shan ka yar geel ah wax zakaa laguma laha. Qofka hadduu isagu tatawuc iyo sunnanimo u sadaqaysanayo, dabaabu tatawuc iyo sadaqo way furan tahay. Marka wuxuu yidhi shan marka uu gaaro bay zakadu ku bilaabataa. Wa fiihaa shantaas shaatu neef ari ah laga rabaa. Wa fii cashrin toban markuu gaarana shaataani laba neef ari ah wey. وفي خمسة عشر شن يطوان مركي وقارنا ثلاث شياه سدح نيف وأريا كواجبته. وفي عشرين لواتن قيل ومركي وقارنا أربع شياه أفر نيف وأريا لقربا. أفرت حالة ضوضي هوري إيشان شنطة شنطيبا نيف أريا وي شنطة لواتنا ونيف أريا shanta saddexaadna waa neef kale, shanta afraadna waa neef kale. Ilaa geel uu labaatan ka soo gaarayo zakaa laga bixin shan laga bilaabo, laakiin zakada la bixinayaay waa ari ee geel maaha. Wa fii khamsin wa cishriina, labaatan iyo shan markuu gaaro bintu makhaadin, nirig yar oo dhadiga oo sanadkii labaad gashay baa laga rabaa. Makhaadka ereyga la yidhaahdo waa neefku markii intuu calooshiisa ilmo ku jiro ama hooyaduba caloosheeda ilmo ku jiro ay dhalashadiisu qarka saaran tahay dhowdahay wey. Walidaalika suuratu Maryam ku aragteen Maryama markii lala hadlayay fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidcin nakhlati,
manaa fooshii baa waxay ku qabatay geedka salkiisii. marka bintu makhaadin waxaa looga jeedaa sanad way dhammaysatay, kii labaadna way gashay. haddaba maxaa makhaadka iyo tii hooyadeed, macnaa hooye dhalma joogta da'dii horay dhashay weeye hadalka macnihiisu. waxaa saa loo yidhi sida qaalibka ah, sanad markay ka soo wareegto sanadka labaad, da'dii ka dambaysay baa qarka u saaran inay dhalato. saa ka darteed waxaa la leeyahay ilmahani hooyadii baa da'dii isaga ka dambaysay inay dhasho qarka u saaran, oo xilli ay ku dhali kartaa ka soo wareegay. marka bintu makhaadin markay soomaalidu macnaynayaan ina hooye uurey bay yidhaahdeen, hooyadeed baa uur leh, ama ina hooye rimay, hooyadeed baa riman oo xilli dhalmaa joogta. daaqina uuna la qabsanin, dhogortii hore badnaydna ay ka go'ayso, tii yaryareeda quruxsanaydna ayna isku toosin. waa geeli xilli geela muuqaalkiisu aada looga qurux badan yahay. saa darteed dadkana waxaa la yidhaahdaa qofkii waxoogay siyaabo badan soo maray yaraantiisii, de markuu weynaadayna fiicnaaday weynaabo wanaagsanaada soomaali maqal. wax kastoo xumaato soo mara iyo waxaan waxba lagu falaynin dibna ka fiicnaadayna waxaa la dhahaa geel laba jir soo wada mar. geel laba jir soo wada mar waxaa loo leeyahay xilligu laba jirka ayaa xilligu u liita wey. canihii buu ka go'ay, jirkiisii waa xoogay, waa tabar dhigay ilmihii, oo dhiiggii iyo dhalaalkii iyo caanaha ahaa way ka baxeen, cawskii iyo dhirtii iyo geedihiina laba qabsani weli. dhogortii badnaydna way go'aysaa, ilan geela waxaa la yidhahdaa ilmu hooyadii waxyaabuhu dheeriya waxaa ka mid a waa ka dhogor badan yahay. dhogorta way go'daa marka laba jir marka la gaaro, laakiin nirig weeye waxaa lagaa raba dhadig, wax labooda maaha. halkaa laga bilaabo yaa geel waajibaa. halkaa haddii aada u fiirsato, shan buu ku waajibay, shan ilaa sagaal hal neef oo ariya weeye, afartii soo korodhay waxna lagaama rabo. toban markuu gaaraa neef labaad oo ariya lagaa rabaa, afar iyo toban markuu yahay waxba lagaama rabo. afar baa kugu soo korodhay waxba lagaama doonayo, afartaa wax dheeraada lagaama rabo. shan iyo toban markuu noqdo waa waxaa soo kordhaya neef saddexaad, ilaa sagaal iyo toban wax lagaama rabo, afar baa soo korodhay oo cafisa. labaatan markuu noqdaa lagaa rabaa, ilaa afar iyo labaatan afartaa waa cafis waxba lagama rabo, shan iyo labaatankaa laga rabaa. haddaba qadarka cafiska ah ee halkan geela si aad aragto markii ari laga bixinayay ilaa shan iyo labaatan afar afartaa, markii kor loo kacay geel baa la bixin la yidhaahda, inta cafiskii iyo saamaxaa way sii badan. wa fii sittin wa thalaathiina, soddon iyo lix markuu gaaro toban baa hadda cafis noqotay. soomaaligta bintu labuunin baa laga rabaa. bintu labuun waxaa la yidhahdaa labuun caana badnida weeye, daadii ka dambaysaa dhalatay, hooyadeedna weli waa ku irmaantah oo caana ay leedahay bay yidhaahdeen. marka waa laba sanana waa dhammaysatay, sanad saddexaadna qaalin saddex jira wey. tii hore qaynirig laba jira lagaa rabay, tan qaalin laba jira, oo hooyadeed intay dhashay da'dii dambe ay caana leedahay wey. bintu labuun baa la yidhaahdaa. haddii uu labood yahay sidii kii hore ibnu makhaadin loo dhihi jiray, baa kanna ibnu labuunin loo yidhaahdaa. ibnu labuun iyo bintu labuun haddaba halkan waxaa kaaga muuqata waa qurbac ama nirig. da'dii ka dambaysay dhalatay, hooyadeedna ilmihii ka dambeeyey ku irmaan tahay oo caano leh wey. haddii ibni la yidhaahdana waa qurbaca laboodka ah, haddii binti la yidhaahdana waa nirigta dhadiga. adduunkan maanta kitaabtii cilmiga shariicada ahayd dadaan diin waxba ka aqoon baa ku fakadayo wax taxqiiqaad la yidhaahdiyo waxbay ku qorqoraan oo ganacsi bay noqotay. nimaan weligii kitaabu zakaad oo usho waan akhrisanin baa kitaab taxqiijiyey. kitaabkii wuxuu ku soo maray ibnu labuunin,
haddana wuxuu soo maray bintu labuunin. hadday ibnu labuun iyo binti labuun baabu zakaad muusan weligiiba akhrisanine, kutubtii rijaashi ee taraajumtu nin ibnu labuun la yidhaahdo iyo gabar binti labuun la yidhahdo ka raadiyey, markaasu waxba ka soo waayay. ibnu labuunku markuu soo maray wuxuu yidhi, intuu qarnar nambar siiyey buu hoos wuxuu ku qoray, waan baaday kutubtii taraajumtu waxba waan ka soo waayay. waxaa kaaga daray tii ka dambeysuu soo maray bintu labuun, wuxuu ihi yaro waan baaro waan waayey, inay kii walaalayhiin baa laga yaaba. walacallaha wakhtu lawal buu ibnu labuunkaan soo weynay inay walaalo ahaayeen baa laga yaaba, qoyskaas tarjamadoodii waan soo waayey. dabahan buu raadinayaa. marka dee soo lama dhihin man dakala fii hayri fannihi ataa bilcajaayib, waxaanu aqoonay ninkii dhexgala waxaan la yaabtun buu ka dhaqaaqay. wadee waraadha ninkan buu iska daayo weligaa waxaadaan aqoon, lama dhexgalo, laysma ceebeeyo. waxaa taqaanna waa loo dhigaa macalinkii qiimaha badnaa. wuxuu yidhi weydaan soomaaliya ardadu markay la soo gaartay juscamo yaqinay soo gaareen buu intuu shiri, wuxuu yidhi caruurtii niga qabsada buli way la soo gaareen. ninkaa waxaanu aqoon inuu galow diidanaa haddii kale, laakiin haddee hadhow dhabarkun baa ku jabi. saa darteed waxaa lagaa rabaa 36 marka la gaarana qaalin 3 jiraa lagaa rabaa. wa fii 46 46 markuu gaarana 10 kalaa haddana cafis lagaaga dhigay. xiqatun mid awr mudatay weeye, qaalin abaaha gal a weeye oo awrku oo rimi karta 4 jirta weey, 3 bay dhammaysatay sanadkii 4aadna way gashay, waa qaalin 4 jira wey. xilligaa qaalintu 4 jirka ay tahay, ninka geelayda xaggeeda lagama maro, ninkii xaggeeda ka marana xaalku waa xumaada. qaalin 4 jiraa lagaa rabaa geelaagu hadduu 46 gaaro. wa fii 61 hadda waxoogay cafiskii baa lagu badiyey, qaalin 4 jiraba hadday timid 16 marka la gaaro 14 baa lagu cafiyey, haddaan waxba lagaa qaadin. jadacatun midilka ridatay baa lagaa rabaayo 5 jir ah, 4 sano hore dhammaysatay sanadkii 5aad gashay oo 5 jir ah baa lagaa rabaa. wa fii 76 76 marka la gaaro 14 baa lagugu daray bintaa labuunin, laba qaalmoodo da'dii ka dambaysay dhalato 3 jirra ah lagaa rabaa. wa fii 91 91 markay gaartana xiqataani, laba 4 jir baa lagaa rabaa. xiqatun waxaa lagu magacaabay xadiidka nabiga wuxuu ahaa taruuqat aljamali, awrku uu abaahin karo xilli ay rinto gaartay wey. wa fii 100 boqol wa 21 boqol 21 markay gaartana 3 labuunin, 3 qaalmoodo 3 jirra ah lagaa rabaa. halkaa markay geela gaarta bixinteedu ma saarana, waa xilliga wadaadka inta loo yeero 3 qaalmood ma bixin kara iga guddoona laba igu soo celi la yidhaahdo wey, musuqmaasuqu bilowday xilliyadan dambe. uma fii kulli 40 kadib waxaad u xisaabaysaa 40 la arkabana bintu labuunin baad ka bixin mid 3 jira. wa fii kulli 50 kontankii la arkabana xiqatun baad ka bixin mid 4 jira. kadib geeli inta hadduu ka sii bato 40 hadduu u qaybsami karana waad u qaybin, 50 hadduu u qaybsamana waad u qaybin, hadduu 40 noqon karana labadaasaa loo qaybin, 40 3 jir weeye, 50 4 jir weeye, saasaa loo bixinayaa. tani waa naskii xadiidkii abubakri sidiiq radia allahu canhu anas uu ka warinayee uu kitaabkii qoray hadihi faraa'idu sadaqati weeye, dhammaanteed nasan weeye. haddaba dhowr masalo oo la xiriirta aan ku baraarujiya masaladan. kow, qadarka la cafiyey 4 marka la dhaafo 5-9 afartaa u dhaxaysa ilaa inaha tirada u dhaxaysa wax lagu leeyahay 3 magac bay fuqahadu u yaqaanaano aada curfiga kutubta fuqahada ku mari waa isku macna. mar waxaa la yidhahdaa al-awqaas, marna waxaa la yidhahdaa al-ashnaaq,
marna waxaa la yihahdaa alcafu. intaba saddexdaba waa saddex magacoo intan xoolaha qadarkan dhexdee cafiska ah baa loo jeedaa. midda labaad isla mas'alada la xiriirta waa zaka laguma laha waa la cafiyeydu waa xadiis nabigu yihi sal lay wasalam, oo mucaad ibni jabal nabigu markuu yaman u direeyey baa hadalladu ku yihi waxaa ka mid ahaa walaysa fi lawqaasi shay-un, intaan labada raqam u dhaxaysa awqaasta la yidhaahdaay waxba laguma laha. arrintaasina waxay khaas ku tahay zakaatu lmawaashi, xoolaha nool zakadooday khaas ku tahay intaa iyo intaa u dhaxaysa waa cafistu. haddii laakiin lacagaha iyo curuudu tijaare iyo midho la beera iyo loo tago shilinkii intii ka bata fa bixisaabihi, intii boqol kaga soo hagaagtaa lagu dhufanoo dheeraada la bixin. awqaastu haddaba iyo cafigu mawaashida zakawaadkeeday khaas ku tahay oo qadarkaa dhexdhexaadkaa la cafiyey. masalada labaad, xoolaha markii zaka laga qaadayo geela zakada la qaaday dhammaan waa dhadig. soo maad arkaynaa hadda dhadig laba jira, qaalin saddex jira, mid afar jira, mid shan jira unbaa la lahaa. wax laboodoo la qaadaya miyaad aragteen? wadaadkii ziyaarada dibiga loo siiyey wuxuu yidhi rigadaagu iyo wax laboo dhexda ka kaajoon rag ahaynba waa horaa nacay. dadkana laboodkaa la jecel yahay, xoolahana dhadiggaa la jecel yahay, saa darteed baa dhadiggaa lagu waajibiyey. hal xaalaa laga soo reebaa, haddii mirigtii laba jirka ahayn la waayo waxaa booskeedii geli karo u dhiganta qaalin saddex jir oo hal sanad ka weyn. iyada ibnu labuumkii saddex jirka ahaa wuxuu geli karaa booska nirigta laba jirka ah haddii aadan haynin wey, haddaad haysa maaha, haddii aadan nirig laba jiraba haynin, laakiin qaalin ama qurbac saddex jiraad haysaa kanaa booskeedii geli kara, waxna lagu sii celin maayo waxna lagu weydiisan maayo dheeraada. daadaa uu dheer yahay baa laboodnimadii dhadignimadii kabaysa. masalada saddexaad ee waxaa halba xaalaa laga soo reebaa marka, oo labood la bixin karaa. haddii geelaaga dhaniba labood yahay, ninkani awr keli u dhaqdaaba ama xoolihiisoo dhanba waa labood, haddee wixii ku waajibay min jinsihi buu ka bixin. haddiise xooluhu dhadig yihiin ama dhadig iyo labood isugu jiraan, xaaladaa ibnu labuunka unbaa lagu ogol yahay bintu makhaab aada weyday inaad booskiisa ku bedasho. masalada kale ee muhimka ah dhadig iyo laboodka intaanan ka bixin waxaa weeye ariga la bixinayo, wa fiihaa shaatun shaataani halaathu shiyaahin arbacu shiyaahintu, ma dhadig baa mise waa labood? siday fuq hadii labood lagu horta dhadiga haddii lagu bixiyo way gudaysaa itifaaqan, waa da'dee ariga neefkii laga bixin lahaa ari markay zaka ka waajibto baad bixin. oo hadduu ida yahayna sanadkii labaad galay, hadduu riyo ama ari cad yahay midaa u taqaanabana sanadkii saddexaad galay baad ka bixin. faahfaahintiisana xaggaasan ugu tegi doonaa. laakiin labood ma la bixin karaa? cinda shaaficiyati nacam, waa la bixin karaa. waxay yidhaha nabigu wuxuu yidhi wa fiihaa shaatun neef arya, neef aryana dhadig iyo laboodba waa ku dhacaa, marka waa isku mid bay yidhaahdeen, waa la bixin karaa. waase goorma? markii geel laga bixinayo wey. shaaficiyadu iyadoo fiihaa shaatun la yidhi, markii ari laga bixinayo waxoogay way isgadiyeen oo laboodkii waa ka soo horjeesadeen markii baabka ariga la tago. laakiin neefkii ariga ka gudi lahaa da ahaan geela markii laga bixinayo waro wad shaaficiyadu oo muqaabil alasaxya uu leeyahay ilaa waa dhadig in la bixiyaa. haddana alasaxu cinda shaaficiyati raajixa waxaa weeye alasaxu haddii lagu yidhaahdo waa raajixu cinda alasxaabi min qowlay alasxaabi ama aqwaashoodii waxay leeyihiin laboodna waa laga bixin karaa afarta neef oo hore geela laga bixinayo. masaladaa markaynu ka hadlayno masalo kalaa ina taabanaysa,
geelu waa laba nooc, geel carabi ah iyo geel cajami waxa la yihahda, ama bukhaati ama bukhti la yihahdo. Si kale aanu idhaahdee geelna waa hal kurusle, geela qaarna waa laba kurusle. Labaduba axkaamta zakadee laga hadlayo way khusaysaa. Haddii labadii geelba aan leeyahay, haddaad mid walba noociisa ka bixisana waa kifaaya. Haddii laakiin geela isku jiro, qaarna hal kurusla yahay qaarna laba kurusla yahay, sidee baan uga zakayn? Waxay yidhaahdeen haddaad geelii carabiga ahaa ee hal kuruslahaha bixisana waa ku filan yahay, kii kale haddaad bixisana waa la ogol yahay calal asaxi cinda shaaficiyati, laakiin shardi baa ku xiran. Shardiga ku xirani qiimo ahaan waa inuu neefkani u dhigmaa da' la eegi maayay dhaheen, laba kuruslaha gaagaaban ee qoodhaxun markii la bixinayo da'diisa waxba keliya ha eegin, qiimo ahaan baa la eegi. Bintu bakhaad iyo bintu labuun iyo xiqatun iyo kii qiimo ahaan u dhigma haddaad bixiso, markaasay gudaysaa. Hadduu qiimo ka yaryahaysa lama ogola. Saasay shaaficiyada la saxu cindahum, sidaas weeye. Marka masaladan geela labadiisi noocba waa laga hadlayaa. Waxaa kaloo aad muhiim ah, geela intanaa kugu waajibtay ka badan xaq looma laha in lagu weydiisto, adna ka yar xaq oo malihid inaad laguma ogola inaad bixiso ilaa xaala waaxida maahane. Ka badan laguma weydiisan karo. Nabigaaba ku yidhi Mucaad, wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xolahooda fiicfiican iska ilaali. Wataqi dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaabu, waa dulmi iyo gardarro intaa ka badan in lagu weydiisto. Laakiin anu haddaan bixiyoon rabana, anigu nin laba jira markii la ii yiri, haddaan idhaahdaa warheerda intanaan aakhare geysanayo laba jir rifrifan oo hoolhoolan oo ishu aanay qabanayni ilaahay dartii ula bixi maaye, saddex jir iyo afar jir iga qaad haddaan ku idhaahdo oon u bixiso, waa ajri iyo khayr weyn. Nabi waxaase nin buu sadaqa u diray, ninkiibaa geeliisii loo tegay. Waxaa la nabigaana soo diray calayhi salaatu wasalaam, kadib aan rabnaa buu yihi, marxaban soo dhowaada, haddiiba nabigu idin soo diro xoolahan xaq ilaahay kuleeya laga qaadayo, ku soo dhawaada, waa kuwana waxaa rabtaan sameeya. Nirig yar baa lasoo qabsaday, dana nirig yar baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi, ma intaa xoolo ilaahay isiiyeyba nirig yar oo rifrifan baan bixin, hal weyn buusha kusoo dhufto kurusku geedkan leegyahay, tan baan la baxay ee kaxeeya. Ninka wuxuu yidhi, ani tan layma soo dirin, makaa qaadi karo. Hadhow haddaan tan anoo wada geeyo maxkamad iyo su-aal baa igu iman, sadaba soo qaaday baa la dhihin, ninka laguma dirin. Haddaad rabto adiguba hashaada usha kusoo dhufo geela soo raaci oo iraac nabigan aan wada tagno, hayagu ii nabix isagoo hashii dabada ka wado geelii zakada ku dhexwaad hal weyn oo qaalmo yaryara dhex hordaysa buu keenay. Kaasoo rasuulka ilaahay uu ninkan waa ii yimidoo geelaygu intaasuu noqday, intaasaa lagaa rabaa buu yidhi. Waa runtii buu yidhi, anigu taxaas la bixi maaye, hashan iga guddoon buu yidhi, hal geedkan leego kurus weyn. Wuxuu yidhi nabigu, intaa uu kuu sheegay unbaa lagugu leeyahay, wax ka khayr badan haddaa la baxdana ilaahayna ajir buu kaa siin, annaguna waan kaa aqbalaynaa. Waa xadiis abu daawuud iyo ubay ibn kacb radia allahu canhu, waa xadiis xasana wey, aajaraka allahu cafiih wanaqbaluhu wanaxnu naqbaluhu minka, annagana waa kaa qaadaynaa, ilaahayna ajir buu kaa siinayaa wey. Sadaydta wax ka weyn waad bixin kartaa, hal xaaloo kalaa la ogol yahay ka weyn iyo ka yar. Da'dii lagaa rabay haddii geelaaga laga waayo, laakiin da' ka yar ama ka weyn baa joogta. Saddex jir baa lagaa rabay ee geelaaguba saddex jir ma leh, laakiin laba jir iyo afar jir baa jooga, ama mid baa kuu jooga ama labadaba waa kuu joogaan. Laba khiyaar baa furan, inaad ka weyn bixiso oo adiga wax lagu celiyo, iyo inaad ka yar bixiso oo adigu aad kabto, labadaa mid weyn. Haddii da'dii da' ka yar aad bixinayso, ama laba neef oo ari ah ama labaatan dirham waad ku kabi. Haddii adiga ka weyn aad bixiso saddex jir lagaa rabay afar jir aad bixisana, intii in leeg baa lagu celin, ama laba neef oo ari ah lagu celin, ama labaatan dirham baa lagu celin. Labaatan dirham wixii u dhigmee gooye. Haddaba
xoolihii abwaabu zakaati marka la joogo cumuuman waa kitaab mukhtasarehe inahaasaynu ku gaabinaynaa haddii alla yidhaahdo. faslun, lo'dii baynu usoo dhaadhacaynaa hadda. wa awalu nisaabi lbaqari, lo'da nisaabkeeda kan ugu horeeyay 30 wey 29 waxba lagama rabo. wa fiihaa waxaa ku waajiba 30 tabiicun, dibi hooyadii raacay wey. tabiic waxaa loo leeyahay sanad buu dhammaystay, sanadkii labaadna wuu galay. xeradii ilmaha laga reebi jiray, sicii caanaha laga maali jiray, sicii waa guray ama waa dhaqayoobayo waa caano darreeyey, canihiina way khalaalaadeen, haddiiba wax ku hadheen, haddii kale waaba gureen bacaanihii. haddii markaa wax looga reebto ma jiree, lo'dii baa la raaciyey ilmihii yaraa, dibigii ama weyshii da'daas ahayd. daaqsid ma yaqaano, lo'da kalena ma yaqaano, hooyadii buu daba ordaa. markay leexato la leexda, markay istaagto la istaaga, iyadoo fiiriya barku wax cunaya xataa, hadday orodo wuu la ordaa. tabiicun, hooyadii buu ku dabanabay oo raacay wey. sheekadaas ninkii xoolo dhaqaataha waa garanay, dhalinyarada magaalada aada noola garan maayaan, sababtoo ah lo'dii waa weyneyd, looma socon karo. kuwa yaryarkaa uu ka yar qaloonayaayo ma yaqaano. daaqsinta si loo daaqay iyo loo qaraabsada ma baranin. hooyadii buu dawo ordi geedkii afka saarto dhinac kala saari, iyadoo fiirsanaya meeshay marto, waxay ka cararto, waxay ku dhawaato, waxay markay istaagto, markay socoto. tabiic baa la yidhahdaa marka, hooyadii buu ku dabanaban yahay, dabadhoon buu yahay. marka dibi baa ku waajiba, sanadkii labaad galay oo fooftaanka iyo daaqsinta hooyadii ku dabanaban oo raacay. hadduu midka intaa la egi weli uu saca nuugayo, weliya dibi waxay noqotaba maxaa la yidhaahdaa nuugitaankiisaas. lo'oley waxaa idinkuma jira miyaa? haye ya ha, ninkaasaa sheegay hoota nuug baa la yidhahdaa, hoota nuug. isagoo weyn buu nuugayaa, haddii hooyo saas taqiinay baan maalin gaari soo wada raacnay. nin aad u buuran oo sigaar cabaya aragta marka dekan hoota nuuga ninka weyna cabaya, bay dibigii weynaa iyo weyshii weyneeda wax nuugaysay bay ka soo qaadaan. dekan hoota nuuga muxuu ahaa marka? tabiica hooyadii daba socda, haddaad adigu rabtana weyl waad bixin kartaa da'daasa hooyadu ku dabanaban. wa fii 40 afartan hadday gaadhana, 9 wax lagaama rabee. musinatun, mid la soo ilka baxday oo qaalin 3 ah lagaa rabaa. wa calaa haadaa, midaasuun faqis ka qiyaaso. waana qowlu jamaahiiri ahli lcilmi raxmat ullaahi calayhim, naska xadiidkana sidaasuu ku soo arooray. oo waa xadiidkii mucaado waxaa la yihi 30 la arkaba ama dibi ama weyl raacday oo sanadkii labaad gashay ka qaad, 40 kastana qaalin 3 oo intay ilkihii dhacaan ay soo baxeen ka qaad. halka haddaba 30 dhadig iyo labood waa la qaadi karaa, laakiin 40 marka la gaagaara loodu gaarto qaalin dhadigan mooyeen, dibi da'deeda oo 3 lama ogola in la qaado. dibi 3 oo da'deedana in la qaado lama ogola. axkaamtan zakada ee lo'du, labada nooc ee lo'daba way soo gelayaan, ee la yidhaahdo lo'dan caadiga ah iyo lo'gasida haddii la dhaqdo. ila lo'gasida haddii la carbiyo waa la dhaqan karaa, sida lo'danna waa loo dhaqan karaa. hilibkeedii iyo mucaamiladeedii iyo qaabkeedaba waxaa ku kala duwanaadaane, laakiin laba noocoo lo'a weeye. tanna waxaa la yidhaahdaa lo'gasida, carabiga waxaa lagu yidhahdaa jawaamis, aljaamuus iyo aljawaamiistu waxaan lo'gasidaan u naqaano. dhalinyarada magaalada lo'gasi ma yaqaanaane, laakiin ninka intooda telefishinada daawata discoveryga ay ka arkeen, iyadoo webi intay ku daadanaysa iyo xaaskuna ka dhigayo oo meelaha didaysaad meelaha ka aragteen discoveryga u malaynayaa, kuwa barnaamijka xayawaanaadka dadka daawada. hadda beerta xayawaanka Nairobi haddaad tagtaanna waad ugu tegaysaan jawaamiista lo'gasida,
way joogtaa. calaa kulli xaal, lo'daas haddii aad labadaba leedahay waa sidii geela. Tii caadigeed haddaad ku bixisana waa la ogol yahay, tii kale haddaad bixinaysana ma qiimihii baa la fiirin sidii geelii, siday fuqahada qaar shaaficiyadu yidhaahdeen, mise maba ka bixin karo jawaamiistu ma geli karta booska kale siday qaarkood yidhaahdeen. Waa masale faahfaahintaa ka badanoo mutawalaadka inaan ugu tagna u baahan weeye. Faslun waawalu nisaabi alghanami, ariga nisaabkiisa ugu horeeyaay arbacuuna, afartan buu ku zaka galaa arigu. Wa fiihaa afartanka shaatun neef, ari aa laga rabaa oo ku waajiba. Afartan neef oo ariga markuu gaaro arigu buu zaka galaa. Shuruuddii sanad soo wareegi iyaa markaa bilaabani, sida lo'd iyo geelaba 39-ka waxba laguma laha. Neefka arigiihi jadacatun, oo ilka ridatay, min adda'ni hadday ida tahay, aw saniyatun ilkihii dhacay la soo baxday u soo baxeen, min almaciz macizi hadday riyo ama arica tahay oo sanadkii saddexaad gashay. Hadday arico tahayna waa laba intay dhammaysatay kii saddexaad inay gashay, hadday ida tahayna waa inay sanad dhammaysatay oy kii labaad gashay. Saasaa lagaa rabaa wuli afartankii hal neef weeye. Wa fii mi'atin boqol, wa ixdaa wa cishriina iyo 21 marka la gaarana, shaataani laba neef aariya, 80-ka soo socota waxba lagaama rabo. 40 bay ahaydee 80-ka haduu adigu 40 ku darmato oo 40 kale ku darmato, weli wax lagaama rabo. 40 laga bilaabo ilaa 120 laga gaaro waxba lagaama rabo. Haddii 120 iyo 1 gaaro, walow sanadkii wareegiisii oo habeen ka dhiman yahayna ha noqotee, sanadkii xawlkii oo ka dhiman yihiin maalmo, baa ilmo yar ku dhashay arigii oo ku darmado 121 buu noqday. Waa fiihaa shaataani laba neef oo ari aa lagaa rabaa. Halka waa halka axkaanleyda u yaqaanaan mid ka rondila wixii zakada loo bixiyey. Waxaa la yidhi ilmihii xalay dhashay yaraa laba neef, neef labaad buu waajibiyo, neef ka weyn jadacatu min adaani aw saniyatu min almaczi buu waajibiyo lagaa qaaday mid ka randila dhe marka. Hooyadeed bay la xuguntahay, tabanaan maba daaqi kartay, caanahan bay ku nooshahay, inta caana laga maalayana waa laga reebaa. Iyada ma calfinay sida adaa dantaada oogala haray. Saa darteed tii xalay soo dhalatay ka soo qaad caawey zakadaadii xawlkii soo buuxsamayey. Bil kastaba 15-ka Abriil baad sanad kastaba bixisaa. Maanta wiilkii ariga raacay ama gabadhii ilmihii 121-aad oo dhashay garabka ku wadaan bay keeneen, biri waxaa lagaa rabaa laba neef oo ari ah. Tani mid ka fiican bay dishay bay yidhaahdeen, mid ka randile. Halkaasay u yaqaanaan 121 hadduu gaaro waa laba neef oo ari ah. Wa fii mi'atayni, 200 iyo wa waaxidatin, hal hadday dheeraatana, talaasu shiyaahin, saddex neef oo ari ah. Tanna waa mid ka randile Soomaalita. 200 suu ahaayoo laba neef lagaaga rabay, kow baa ku darmatay, xalay baa hadhasha, hadduu rabaa mid saddexaad baa lagaa rabaa. Wa fii 400, 400-na 4 shiyaahin, 4 ari aa lagaa rabaa. Geel arigu marka hadduu bato, uma fii kulli 100, 100-kii la arkaba 50 neef baad ka bixin. Arigu 400 iyo meelaha hadduu gaaro 100-kiiba hal neef baad ka bixin markaas. Ari 400 xoolo badan wey, laakiin ninkii raaci jiray waa garano isu celintiisa oo nafta kaa qaadiba. Ari 400 gaaray, isu celintiisi iyo dawaca ka ilaalintiisii baa naftaba kaa qaadi. An markay igu badnayd 200 iyo ka dambaan raacay, markay igu badnayd nafta ay ugu qabatay. Waxaan garanayaa ariga 2 sano baa 4 maalmood layga nasiiyey, 2 sano kaadna 24 bilood
baan afar maalmood ka nastoon raaci jiray, marka waa garanayaay dhibkiisa ka jiitamayiy, waana hilib bisil oo xayawaanka duurka joogo dhan buu hilib bisil u yahay. Marka boqolkiiba neef baa lagaa rabaa cumuuman qadarkan, marka laga reebo 300 ilaa 400 inta u dhaxaysa, ilaa 399 ma 3 neef mise 4 neef oo khilaaf yar ku jiro marka laga reebo, inta kale waa mujmac calayhi culimada agtooda. Adhiga zakada loo bixinayo waa dhadig, haddii arigu wada dhadig yahay ama dhadig yahay labood isugu jiro, labood isagu sidiisaba lama ogolaba. inta la sheegay jadacatun jadacun laguma dhihin, saniyatun saniyun laguma dhihin, taadii dhadigaa la wada raaciyey. waxa labooda oon rag ahaynba horaan u nacaydu saa weeye, xoolaha dhadigaa laga qaataa xoolaha nool, intii xoola dhaqata ahayn baa laakiin garan. intaasina ariga la sheegay inay ka waajibayso iyadana waa naskii xadiidkii Abi Bakar ee faraa'idu sadaqati weeye. faslun walkhariitaani labada isku darsaday, yuzakiyaani way zakaynayaan, zakaata alwaaxidi hal qof zakadii oo kale, bisabci sharaa'ita 7 sharti haddii la helo. halkan xoolaha hadday isku jiraan oo la isku darsado, waxaynu soo marnay anwaacda amwaashee zakadu ka waajibtahay inay badan yihiin: lacagaha ka mida, miraha la beertaa ka mida, geedaha iyo kuwa kaleba, curudu tijaaray ah ka mid ahayd, mawaashibaa ka mid ahayd. haddaba mas'alada isku darka xoolaha la isku daray, isku darkoodaasi ta'siir saamayn zaka ma yeeshaa mise ma yeesho? daahirka xadiidku nacam. tafaasiisha hoosahaba la isku qabteena jamaahiiru ahli lcilmina waxay yidhaahdeen nacam haa.